حفل لغو سو دوين يا فريتان كحفيز كتالية دقل مدوغ اوهايا يا لغو قبت كولمبوس فريتان كحفيز كايا لغو قلها اسكو حير كتالية دا يا مامول كقل مدوغ مامول كهير قليا حفيز كان ايا شيغي ان حفيز كو باهيها جالية دا او دبولي دونو ونا كاقب قادن دونو سيدي لغو اديق لها داد كرير دقل مدوغ قدها كسوغان لونا جارسين لها عباها جالية دا او اوودو سيدا دا قاتير تا داد كمتعلمين تا داد كمالغشيغ سمين ايا يوليبا ارماها كلا ايلا حريرا horumarka dhinaca caafimaadka waa markii ugu horeysay oo jaaliyada galmudug ay xafiiska furato Ohio xafladii furitaankuna waxay u dhacday sida tan wuxuu yiri imaamu shaafiici raxmatullahi alayhi law ma anzalallahu ala khalqihi hujjatan illa hadhihi sura lakafatum bu yiri hadaan ilaahay soo dajin lahayn suurad kale ama aayad kale oo kamida quraanka يعني تنا انت انا كفي لان لهي سورة العصر معناها وكفهمي وحوي مهمدة ايلا دهي ايو السيدة اني وحوال باخرية دون منا اينا ادافن مركا مهم وحاء مرها دي دادكو مال سوي ما دو اني الله ليس حسوسيو عب سيدة الله ليس حسوسيو سيدة دادكو اني انقون داد دن بابي او ايوغو دنبي اما dad baxti dul fadhiye amal la mid ah aanay meesh ku kala taginin markii hore ilaahay baa mahadde isugu keenay halkan iyo inay u dabaaldegno furitaanka xafiis dadka Columbus degan ay baahi weyn u qabeen dadka magaalada degan waxa lagu tilmaamaa intooda badan inay dhirigal u yihiin sida awoodeed waxaan u maleynayaa inay lala soo daahay xafiiska laakiin waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay soo abaabulay soo agaasimay u furay xafiiska baahida weyn loo qabo ugu horreeyo guddoomiye daahir cali nuur uu ku xigo guddoomiye ku-xigeen ayuub tiin waxaan u maleynayaa reer Columbus aad iyo aad bay u yaqaanay labadaa nin ee maanta aynu caleema saarno xafiiska galmudug inay roo hoggaamiyaan oo aynu ugu shaqeeyaan oo baahida aynu u qabnay aynu kaga baxno waxa weeye waa guul inoo soo hoyatay galmudug iyo dadka oo hay'adda kana u soo hoyatay intaasaba mahad inoogu filan waxaan kale u mahad celinayaa qabanqaabiyihii weynaa guddoomiye Xuseen Food Cadeen isagana u mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashayna waan idin mahadcelinayaa haddaan wax yaraan dib ugu noqdo daahir cali nuur waxaan u maleynayaa dadka Columbus degan wax yar baa ka soo horreeyay ama 4 iyo 5 qof dad yar oo tirsan baa ka soo horreeyay maantana waynu ognahay Columbus waxaa degan dad lagu tilmaamay inay ku dhow yihiin 100 kun dadku waxay yidhaahdaan 70 kun baa degan laakiin reer maana sootay inaynu ka badannahay baa anigu aaminsanahay oo sanadihii ugu dambeeyey aad bay u koraysaa reer Columbus aad bay dadku ku soo badanayaan reer galmudugna waaba ka sii xaq jiraano aad iyo aad bay magaalada ugu badan yihiin dadka degan waxaaba lagu tilmaami karaa inay reer galmudug yihiin markaan taariikhda dib u raacno madaxdii soomaaliyeed ee soo martay wakti qaan ilaa iyo lixdankii marka xoreeda qaatay dhammaantood waxay ka soo jeedeen inta badan galmudugna ka qaadan markaas oo fiirisa xildhibaanada wasiirada madaxweyneyaashii halgamayaashii dhammaan waxay ahaayeen wax kasoo jeeda galmudug bay ahaayeen marka galmudug waa dhab inay tahay state-ka keliya oo federalismka soomaaliya ay ka jirto marka loo eego state-yada kale qabiil qabiilka kasimtay laakiin galmudug waa dhab inay tahay meesha keliya ee soomaaliya oo dhan laga heli karo inay maaragtay ku leedahay fikraadda ku leedahay taas marka waxay sheegaysaa galmudug inay tahay state-ka federaalka soomaaliya waa meeshii afka soomaaliga iyo luuqadda maanta lagu hadlo lagu qoray waa meesha madaxdii ugu badnayd ee kasoo jeedeen maamulbaa marka shacabka reer galmudug oo aawa gudaha iyo dibadda soo dhegeysanayo inay ka shaqeeyaan horumarka iskaashiga walaalnimada wada noolaashaha ay ka shaqeeyaan taa waa naga dardaar dadku waxay walaal ku yihiin inay wax wada qabsadaan maanta sanacaa waa halkan isugu nibi
oon xafladda u dhigayno annaga marka halkaan aan ka hadlayno message-ka aan dirayno waa inuu gaaraa gudihii gabdhaha waa inuu noqdaa mid ayada gaaro qorinta message-ka sababtoo waxa weeye halkan caawa waxaan uga dhawaaqaynaa inaan xafiis ka furnay jaaliyadda galmud wakiil uga ah gudaha uga ah oo ah annaguna halkaan taladeeda ka bixinayno wax kastoo galmud ay u baahan tahay oo ka halaaba ama wax kastoo horumara inaan xafiiskan uu noqdo xafiis ka qayb qaado mudane ayuubtiin waxaan leenahay horta xaafiiskani waa xaafiis muhiim u ah dhammaan bulshada kala duwan qaybaheeda ku nool gobolka ohaayo waa xaafiis runtii mudnaa furitaankiisu inuu waqti dheer lasoo furo maadaama bulshada galmudug ka soo jeedaa ay aada ugu ballaaran tahay gobolkan stageka waxaa laygu soo saaray aasaasiya xaafiiskan galmudug ee laga furay gobolka ohaayo runtii in xaafiiskan la furaayo aniga kaligii maskaxdeeda kama imaan dad badan oo dhallinyaro ah oo reer galmudug ah oo qaar halkan ay joogaan oo uu ka mid yahay mudane nabadoon xasan maxamuud ciise rag dhallinyaro ah oo kaloo maqan ay ku jiraan shaafici sheekh salaad walaasheen meeshaan ka maqan oo runtii markay nala joogtaana bulshada aad qiimo ugu lahayd ulahaada ikraan warsaan baraale dhammaan intaasoo dhan iyo inka badan oo aana magacyada soo tirin karin waxay ka soo shaqeeyeen in xaafiiskan la furo caawana ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay dhammaan bulshadii galmudug oo ku faraxsan in xaafiiska la furo inuu dabaaldegayso intaa markaan uga gudbo baahiyaha gaarka ee xaafiiskaani qabanayo waxaa laga rabaa iskukeenista bulshada reer galmudug dal iyo dabad hadday siyaasad tahay iyo hadday heshiisiin tahay iyo haddii horumar bulsho tahay waxaanu u dooranay inay ka sheekeeyaan oo waxqabadka iyo waxa ay mustaqbal noqon doonto guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa haddaan wax yar oo kaftana dib ugu daro maadaama aan taariikhda xaafiiskan u qabanayo aan u daayay madaxda loo doortay inay ka sheekeeyaan 2008-dii wixii ka horreeyey dadka black americanka ee waddankan ku noolay inay adduunka xukumi karaan amay dad caddaana inta hor istaagaan xukumi noqon karaan maynan aaminsanayn laakiin maalintii barack obama la doortay wixii ka dambeeyey waxaa baxday erey ku caanbaxay baraha bulshada iyo social media la yidhahda yes we can haddii aynu maanta xaafiis furnay galmudug ay leedahay ummaddu ku midaysan tahay aada loo jecel yahay midnimadii iyo lafdhabarka ummadda soomaaliyeedna u ah dhextaal u ah waxaan aaminsanahay inaan awoodno madaxda ka soo socota sanadka soo socda waan ognahay doorashaa ka jirta dalka madaxweyne galmudug baa soo socda madaxda galmudug ka soo socota sanadkan inaan awoodno madax tayale mustaqbalka midnimada ummadda soomaaliyeed iyo horumarkeeda ka shaqayn kartaa inaan saameyn ku yeelan karno magacaygu waa cabdi rsaaq diini ku magac leedahay cabdimaalik sababtaan halkan u imaaday horta midda koowaad nin reer galmudugan ah walaan weligay galmudug tihin oo degmooyinkeeda iyo magaalooyinkeeda aanan tegin laakiin haddii ilaahay yidhaahdo markaan doorashadan ku soo baxo oo lay doorto waxaan rajaynayaa safarkay ugu horeysa inuu noqon doono inaan tago galmudug hadduu ilaahay yidhahdo midda labaad walaalayaal waxaa jirta doorasho doorashadaas way soo socotaa waxay iman doontaa bisha february waxaa bilaabanaya early voting haduu ilaahay yidhaahdo february 21 keeduu bilaabanayaa
the last day to vote نوا مانك وطن بيسنو حنا قطن تا March 19 دولة هيلة مركا هدي عن سومالي دا دقن أنا قو حكا صدحان هندي سكتقة صدحان نعم تقمر صدحان دا قول كان أوهايو specifically مقالة دا كولومبوس district asmarka waa basically waa district ugu badan tahay Soomaalida ay degan tahay een hadii aan Soomaalida aanahay degan degmadana een waxaan doonaynaa inaan hawlo matalaad dhab ah matalaadas oo ay ku aflaxdo oo roo mar la ugu noqono een awlaadeena ummada Soomaaliyeed yani waxaan joognaa xilligii hadda la gaaray waxaan joognaa xilligii anaga carruurtayada aan ka talin lahayn hindisinkooda dambe mustaqbalkooda dambe waxyaalihii diinteenna iyo dhaqankeenna iyo maxaa la yidhaahdaa ku xun inaan awoodi karno inaan mayn nahno inaan noqon waxa la yidhaahdo rubber stamp for nobody haddii qofka la soo doorto qofkaas waa inuu matalaa dadka soo doortay laakiin aanu noqon qof rubber stamp oo waxa laala wixii ama xisbiga ama ka suke ay la damacsan yihiin anigu waxaan ballan qaadayaa waxaan ahay dhal culimaan ahay waxyaalo badan oo dad ka suurtoodaan iga suurtoobin inaan noqon murashax ama candidate ama xildhibaan noqda rubber stamp wixii la rabo laga samaysto wixii la rabo laga yeelo ama ka soo horjeeda dhaqankooda ama diintooda ama mabaadii kale inaan noqon doono qof u taagan tan koowaad dhaqankooda diintooda ummadda Soomaaliyeed waana kusoonahay dadan Soomaali ahayn dadan Muslim ahayn baan la district la degay but that doesn't mean that inaan noqono rubber stamp oo waxa waliba macnaha qofka bani aadamka khalad waa ka dhici karaa laakiin qofka waa kii khaladkii kasoo laabta oo dadkii doortay u yimaada u ka raalli geliya dib dumar oo dhici mayso yiraahda aniga waxaan ahay xildhibaan ka taagan website of Columbus oo ku taagan kursiga tobnaad ee state president keliya ma aha in aan ku ordayo xildhibaan inaan kursiga helo haddii dadka ganacsiga aan ku leenahay maanta 14,000 oo ganacsi ah ayaan ku leenahay magaalada Columbus dad ogeyn oo roob ganacsiga intaa la eg haddii uu waayo representation ama nidaam la socda meesha policy making ay ka dhacayso waxaan noqonaynaa kuwa miiska saaran iyaga la cunaya waxaad ogtihiin 25 sano waqti ka badan ayaan magaalada deganahay dadyowga aan la deganahay ama siidiga aan deganahay waxba kuma haysano taa Mabemba si cad bay u caddahay in aan inagu qeyb ka ahayn maxaa yeelay hadda waxaa soo baxday dad Soomaali oo dhiiran oo leh voolkayga anigu bilaash kuma qaadanayso haddaad voolkayga qaadanayso waa inaan helo xaqii aan ku lahaa meesha aan deganahay waan ogtihiin maalo hore markay soomaalidu u midoobay farxaan jayde 60,000 oo vot bu helay votka vot soomaaliyeed wey sidaa darteed annaguna annagoo eegayno diinteenna islaamka sharaf kale dadnimadeenna waxgalkeenna waxaan go'aansanay inaan ka qayb noqono meesha lagu samaynayo sharciyeynta state houseka inaan galno inaan diyaar u noqono dadkeena inaan garab u noqono soomaalidu waa dad block voting always waxaan rabaa anigoo idinka ballan qaaday inaan keenin ama qaadanin wax diinta islaamka ka hor imaanaya anoo idinka ballan qaadayo in hadduu kursigaas kheyr u yahay inuu ilaahay ii fududeeyo haddaan kursiga galo inaan midnimada soomaalida ka shaqaynayo ilmo adeerayaal waxa aan ku weynay midnimo tafaraaro kuma helayn dalkeenna waxa inaga keenay waa inagoo isku maqnay markaan qurbaha joognana ha fiirin ninka soomaalidu laga rooni bay yidhaahdaan kan macnaha maskaxdiisa ayay tahay oo isku da'ahayo in uu dadka kala qaybiyo annaga reer galbeedka dhammaanteen soomaali intay tahay ka koobanahay dad waxaan nahay isticmaal walaal ah mar walba aan isku dhimnada waxaan rabaa halkan inaan uga gudbiyo hal talo dhalinyarada soomaaliyeed ee opportunity-ga ka jira waddanka Mareykanka North America jaari soo haray waxaa jirta dhalinyaro dalkii ku nool oo fursadaha aan haysano kale aan haysan qayb aan ka noqon halkan inay yimaadaan dareenaya inay wax ka maqan yihiin annagu fursadaas aan haysano waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan dareensanayn waxaan kula talinayaa dhalinyarada
إنه دلكي سدي أوغادي سلاهاية وأوغادي كلاهاية والدين تودي أهل كي كسر تجينا أي بوا خلاهاية دل كنا إلى بساعة أي بوا خلاهاية ما بقول كبير مدبنا إنه نقضى معمول سواليا كنا نقضى معمول كمود غارها بدل كوه مرسان سير إيش قيل عيانا وعم بسير يا فايز إنه قيل كنا نقضى من غير هذا من غير هذا دل كودا يجا بساعة دل كسر بساعة وروح بدلنا وحاد بساعة دل يرو وعلى ربع دل يرو anoo waxaan ahay dadka Soomaaliya dilla fiiriyo ugu hormarsan ugu aqoonta badan ugu dadaalka badan tusaale ahaan in kaga dhigo madaxweynayaasha dalka hadda xukuumad iyo kuun ka horeeyay waxay ka soo jeedeen dowlad goboleedka galmudug marka dhalinyaro waxaan leeyahay taa adinkoo fiirinaya dalkii hadda laga warqabo waxaan leeyahay mar walba oo xaflad galmudug la dhigayo in naar dadku ay soo jeedaan diyaar noqdaan waxaan kaloo rabaa in ka tagay maamulka cusub ama xafiiska cusub ee laga dhisay Columbus Ohio waa xafiis aan wada sugaynay aan lahayn meel maartaqaana aan ku gudbino raadiyana aan ku gudbino donation taan samaynayno aan kala tashano dalkii waxa laga qabanayo waana soo dhaweynaynaa xafiiska horta Soomaalida waxyaaba badan bay gob ku tahay qofka markii xiliyada nabadda markii lagu jiro waa qof Soomaali oo gargartamo oo macnaha qeyinka Soomaaliga iyo waxyaabahan lama taabtaan ahayn baa jiraan mar walba oo Soomaaliga macnaha qofka Soomaaliga ah marka loo Soomaali waa qofkan oo caan ku yahay ilaa 12 qodob baa lagu qiimeeyaa laakiin inta xasuustaa in sheegaya qeyinka Soomaaliga waa waxyaabaha lama taabtaanka waa shariicada iyo jamhuuriyadda isirka Soomaaliga qofka oo macnaha matalo oo mas'uulka ka yahay markuu dibad joog yahay markuu dalka joogo oo wadankii ku qofka joogana wuxuu ku qasban yahay wadankiisa inuu difaaco ma aha qodobkaas waxa uu maleynayaa inuu aad u saameynayo wasaaradda arrimaha dibadda aad baa u salaamayaa markii lagu dhahayo dhaxal reeb waxyaabaha hadda maanta caawa ugu badan oo meeshan aan u joogno oo jaliidan ismaheeda ku saabsan waxa waaye dhaxal reeb dhaxal reeb micnaheeda waxa waaye wiil wanaagsan wiil iyo gabar wanaagsan dhal wiiligii war wanaagsan dhal oo waxbar oo dadkii kusoo dhexdal environment-iga justice oo ceelis oo dadkii macnaha hadda anaga matalno caawa ilaahay uma oona weynin dadkii wadanka joogo inay wax haystaan baabuur wataan guryo haystaan oo nolol caadi oo caafimaad haystaan wax walba firi ilaahay uma weyn laakiin ilaahay annagu nagu fiirinayaa marka waxaa idinkana macnaha mar labaad iyo mar saddexaad sharaf weyn iyo caawa munaasabadan nagala wacay inay imaataan oo annagana doorataan oo annagana idinka aadi ku matalno marka waxaa muhiim ah sanadkiiba hal mar bay imaataa xafladaheena oo kale iyo meelaha kale oo munaasabada aan kaga baahno insha allah si galmudugnima inaad ku shaqaysiin baa macnaha aad iyo aad sharaf nagu ah oo idinkana ugu soo qayb gashaan oo mar walbana aan ugu matashaan qodobkii ugu dambeeyo intaas markii maxaa lagu heli karaa oo macnaha waxyaabaha aad idinka ku matashaan dadka maxaa lagu heli karaa waxaa lagu heli karaa markiina anaga iska warheyno oo qofba qofka kale macnaha raadiyo oo dhibaatadiisa ka warhaayo hadda ma ogeyn dad badan oo jiran inay magaalada joogaan oo macnaha eelo hoose ayaan nahay laakiin qof walba mashquulkiisa wadanka wadan shaqo waayo qof walba wuxuu ugu cararayaa tiisa qoorta ugu jirta soomaa qof walba macnaha qubadiisa qoorta ugu jireed maamahadeeda marka waxa waa inaan saas iskaaga dhowaana dadka oo mar walba aan soo dhaweyno qiyamkeena aan qiimeyno annaga isku dhawaasheena mar walba aan kaga duwno isku dhawaashaha kale jaaliyadan eenoo noqoto jaaliyad noo shaqeyso aad baa idin salaamayaa mar labaad mar saddexaad galmudug waxaa laga yaabaa markii aad maqashaan saddex tuulo oo idaacadahaad ka maqashaan ay kusoo dhacaan galmudug degaan ahaan waxay u degan tahay laga soo bilaabo ceelbuur ilaa wardheer meesha la yidhaahdo oo kililka shanaad laga soo bilaabo galaadi ilaa beledweyne intaa dad reer galmudug waxaa degan oo galmudug ku abtirsada midda kale markay kasoo harto galmudug soomaaliya waa la diiday qafabal meeshaas ku dhashay waxaatii sheekilayaa halkaas ku dhashay marka u dhashayna haddaan aadna marka oo dadka ku abtirsada galmudug gobolada hadda dagaaladu ka dhacayeen oo soog iyo sanaag dad reer galmudug waa degan oo dadka hadda waa reer galmudug meesha la yidhaahdo bahogaras meesha la yidhaahdo oo luuq iyo baydhabo ka u dhaxaysa ilaa gariley ama dhoobley oo xuduudka kenya dad u abtirsada baa degan reer galmudug dhoobley ilaa iyo kismaayo dad reer galmudug waa degan
في إسماعيل إلى المقدسة هذا كان جل بدوه هذا الجن ومرك سهاد يعطى هذي وبلاط ومش أشكر الشوال الديني أنت سو مرك حلو هذا إيه حكمة هذا إيه حساب هذا الحوي ال ال بدهي سوماليو لم بيوحك بدري كلا أنت سو مرك زعلو السوماليا له تقابل مرا يريه كون هذا هو سكس مرك و شكرا يا هاي ويا إن حوت أيضا صار يعني مرك هو كذا أساس السنة قرا هيان نظام تاع فرق البيض رأيت تبتيس درس نرى أنا هذا سياسة وراسنه سوماليا وأنت أسوي بلاها سوماليا وبياشة حدودة كل اللي نقصي مرة قبل نقاط السلام مرة قبل نقطع كهربنا وأخرنا إلى المدينة سوماليا نكبة بعدين وقبل نقطع ويا أنا وقصو بلابي نمشي بيسكا إنك سويت هنا كهر بري وحان ربا إن أنا أهم بري يو دت جنا حتى ومعلو ذن أركي أيك أو دكدهم يتشوك أو دكدي ما بسينا أنت سبحان في تين يا هذا الله ور أن ما بتشري أو كلا إن إنسان قانين أي كذا بيجان أنك رجل مدوه هو بتشوك تانا ما جنا حتى أنا هانا بروك حتى أنا هانا المسؤولية بعد نصارى إن أنا دكدهس ترى ده إن يحول كده يحول هنا بكوني هنا لسه إذا أبغى خصوصاً واحد يقول هم هبلين هي دولة الصومالية هي شعب الصومالية وأهم مهمة أي أفرين تشار واحد ما بده يأكيسن لأن زمسارة إثيوبيا أبي أحمد أوله إثيوبيا دولة الآن أهان ميسو أي من قبل الآن أهان ميسو بطبان وباهن هاي وخصوصاً بده الله مركب بده وقاره وصوماليا وجيبوتي إريتريا أريتريا هرب إسوء هذا لو أقول هذا تكاد مو دانا كرو تبنتنا رجال بني فرانسيس باعسوا من عادي كرو لوك مركا بنا ربلكا أما تشيل عسل ونوك سوق على هي ولوك سوق عليها نوي وها إلهي مهندس مد إلهي واسكوا تو مركا سيارة وما هي من ملك الإله يا رب هنا يا إسلام مالي تويك على هي نمكي أول أخرين نوب البريه هذا من غلطين تلوهاي بواحد إلى ذن هوكي من غلطين تي وكعارني مرك أنا سكوا قريب سنة مرة ده هو هلا ودفاع كرواجي مقدشو إثيوبيا لجيلنا هي أو إنك أوباما جيلنا هي وعن قبل إلى أوباما كبدور باتري أو أنا حارة يقول هذا إثيوبيا ك مرك دعال كي سكوا ودعال ما يبغاها ما أنك دبابة قبل كاثر إنسان يهرب في بس لو هاي تي وإثيوبيا بحيسة مرك قبل يعني حتى ولا هني باتري هل هذا قبل هذا الصومالي كان فوق قبل يعني هذا جهال جهال مرك أري واحد ترى إنت استلام كلا قيب سنة وقرب بيلادي قبل ما أحمد فلو تكوه ملك كيا قوفي قد بانو لنا إن بروشة قرنا إن كستو إسكا قالي وانو قد أي إسكا قالي عيدا بدي إغابة فقوشة كما نسكور بقولو هرى لوغا قوستو يقرفوه إيا أنو دور كله أما سيكير قاون كما قاعدة سيفي يقبو قلب أنو حيستا قرود أولا قادينا يو قالي مدفورا قب حيث يبدا في عيو قيب البوا حيستا قلبي خسرت ويور قالن كرواية أرض قال شبك أجي لقى الغرع كارج تخيل صار ما سيجي وتبين ما لا سحى سحي وكل تخيل صار ما سيجي وتبين ما لا سحى سحي وحسن سنة الهية الهرية واسيب الهبا سنة الهية الهرية واسيب الهبا ملك سبا داريات كالهير سبت كتشوغا حريبا لسوغا الله سميع ملك سبا داريات كالهير سبت كتشوغا حريبا لسوغا الله سميع iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka
إلا دوكسيغو هوسو هالكا عرورتو كبلابان تلابدو دوغو هوريسي دوني دو حبرشادا آدستو دو اسكولة دا سره و هالكا يغود ديار غروبان مستقبل له فرصدا عان رماد لهين هدف كين هالكان و بحين تهيركو غصر ريا اي وحبرشاله ترتن يدي رجلين برنامج دينا روباتيسكو و هال ابو ركد ايرادا فسلادا تيقها وحبرشا اي دلاد دا كونسبت و كوال لغوكب عيني يسران اللوغو قادة يا ارديدا وحي ارديدو قادان ايان عشرادا دوكسيغا سره يغو دوكسيغا دحي كوا كولج كان يغو جوغا دوكسيغا سره I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka. Kahor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. I know is if they come to Horizon, their kids will have bright. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عروتي إنه أهلي دونان مستقبل إفتيمية أو ناكسن يوح برشة تيله. إسكول ده هورايزن وحيك عاونا يا نرديد اللي لسه ده دسي بلاشة يجو كسوق هذا يجريه هذا كون علينا يهدي أي كولومبس دقيهن هورايزن معهد كسينسكي يوح برشة ضايع كولومبس.